قدومية ورد حق الإنسان كمذا حبنان الصوماليلان كل دفع وري سيجارة سيني تلفزيون كنستر أي أسئلة جو عن باري اللي بوري أو كترسن صحافة الصوماليلان جارهان قبل كاسة أودل ومحكمة قبل كاسة يكون حكتي لبس إنه حرقة وحن وارن تنيسو كهذا يري كل دفع هذا إنه هاي معركة ورد حق الإنسان كأديات بنو عن بارين إنه حرقة أي حكم كل لجوش دي لبلا صحفي مقالة بورما وحن وارن إنه هاي قاب عبورينا وشرعي يقصور كل واحد يكسنيه in lagu cabburiyo saxaafada aan loo ogolaanin inay wax dhalili karaan ama wax sheegi karaan ma aanan arkin in xukunka maxkamaddu aha mid cadaalada iyo in mid si xaw dhacay toona waxaana muddo badan aan ku celcelinay saxaafada laga daayo xukunada ciqaabta oo hadii jirto waxyaabo laga ka cabanayo nidaamka madaniga iyo nidaamka maamul loo maro marka runtii aad baan uga xunahay waxaan ka dhigaysaa marka in saddex saxafi xukumay yihiin saddex saxafi oo kalena daacad baa ku socota marka bishan ama labadii bilood ee u dambeeyay maaragtay dhibaatada saxaafada soo wajahaysa midan mid walaac badan ugu abuureysa weeye anuna ka codsanaynaa dowladda cusub inay arrimaha wax ka qabato oo saxafiinta xirxirana la sii daayo maarana loo helo arrinta warbaahinta oo wixii cabburiya aan misin u geysanayo saxaafada la iska daayo dhanka kale wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay garyaqaanka guud ee somaliland oo la xidhay dacwado la haysto wargeyska xiran ee haad oo hor istaagay garyaqaanka guud kula difaaco mar kale arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi horta haatu dulmi weyn baa ku dhacay dulmiga ku dhacay waxaa ka mid ah dacwadoodii xitaa hadda xasuusataan isagoo aan difaac keensan ninbaa inta la dhegeystay xiraalinta keliya la xukumay waxa la haystaa goobtiisii shaqo oo wargeysyo kaloo aan kaba mid ahayn wargeysyada xukunka ku dhacay baa xidhan hantidiisi baa ka xidhan oo booliiska jooga falataga sacdo meesha ilaalinaya marka dulmi caynkaasaa ku dhacay markuu isku dayay inuu dacwadiisii bilowdo oo ashkatoodona ku celcelin baa ku dhacaysa marba waxbaa lagu soo celinaya marka runtii dulmi weyn baa haysa wargeyska haatuf maa hoo keliya in kuwa la xayirin in lasii haystee waxay tahay in haatuf iyo somaliland times iyo haatuf alcarabiya saddexdaba in xayiraada laga qaado loona ogolaado wargeyskaasi runtii inuu shaqeeyo marka aad iyo aad baan uga xunahay dhibta haysata haatuf dhibta haatuf haysataana waa dhib haysata xorriyadda hadalka iyo warbaahinta oo fariin culus oo adag ayuu u diray xariga warbaahinta loo geystay haatuf warbaahinta inteedii kale ugu dambeyntii kula difaaca wuxuu fariin u diray xukuumadda cusub ee somaliland isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi may waxaan rajeynayaa inaysan ka sahlanaanayso oo dowladdu bilaabayso dialoga ama wada hadalay saxaafadda la yeelato tala weydiiso dadka arrimaha saxaafadda ka shaqeyn jiray ulka saxaafaddu ka mid yahay dabeedna maaro weyn oo waxtar leh loo helo laakiin sidani dowladdana waa ku culays saxaafaddiina waa ku aaminsiin dadka xuquuqsaanka u doodaya bulshada oo dhan dhibaatay ku keenaysaa adduunka laftigiisi way ku soo jeedinaysaa oo dee lama filanayn inay sii socoto cabrinta saxaafadda loo geysanayo marka runtii dowladda waxaan ka soo jeedin lahay labay dowlad waa qaybsantahay qolo waa rajiimkii hore sii jiray weli maaragtay meelo muhiima haya oo fikirkooda ku salaysan inay cabriyaan dadka iyo qolo cusub marka qolada cusub waxaan ka codsanaynaa inaanay saameyn ku yeelan dadkii marka hore meesha sii joogay oo fikirkoodu yahay fikirkoodu mid qallafsan oo saxaafadda inta la cabriyo keliya ka fikiraya inuu noqdo inay aragti cusub la yimaadaan oo weji cusub arrinta saxaafadda ku bilaabaan ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.